tababarkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa lagu baran doonaa sidii loo dhisi lahaa iskaashatada beeralayda Koonfur Galbeed Soomaaliya korna loo qaadi lahaa aqoonta beeralayda iyo sidii loo furi lahaa kanaalada lagu waraabiyo beeraha. Furitaanka tababarka waxaa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxa qaybta beeraha heeda FAO xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn furitaanka tababarka waxaa ka hadlay isku xiraha wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Yaasiin Artan iyo madaxa qaybta beeraha ee heeda FAO Laksimaan, waxaana si wada jir ah u sharaxeen waxyaabaha lagu baran doono muddada 2 maalin ee tababarkan uu socon doono. I would like to say a big marka maanta ka waxaan leeyahay inaan daafurno qaybtii ay khuseysay Southwest ama Koonfur Galbeed. Mashaariicda runtii waxa weeye waa mashaariic ay wasaaradda beeraha federaalku ay muddo kasoo shaqeynaysay oo xoogga lagu saarayo wax soo saarka beeraha, la rabo in lagu dayactiro kaabayaashii waraabka oo muddo aan shaqeyn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Xasan Siyaad Cali ayaa si rasmi ah u furay tababarka isagoona u mahadceliyey heeda FAO iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya sida mar walba ay ugu dadaalayaan kor u qaadida aqoonta beeralayda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii wasaaradda beeraha howlaha runtii aan isleenahay maanta halkan looga hadli doono oo ku saabsan horumarinta mashaariicda beeraha sida beeralayda howlahoodii kor lagu qaadi lahaa iyo wixii u kaabi lahaaba hanaanka wax soo saarka beerahooda. San ognahay qeyraadka Soomaaliya wuxuu ku jiirsan yahay beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka. Beeraha waa lafdhabarka wax soo saarka Soomaaliya. Waxaan ognahay Soomaaliya inay kaalinta koowaad uga jirtay adduunyada wax soo saarka fruitiska sidii muuska oo kale. Aanan ahayn jirinba muus la mid ah muuska Soomaaliya ay soo saari jirtay. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala dadaalada ay waddo hay-adda FAO iyadoo ay isla kaashan doonaan wasaaradda beeraha in ay Soomaaliya qiyamkeedii iyo maqaamkii ay ka joogi jirtay wax soo saarka beeraha in ay ku noqon doonto haddii alla idmo. Siraj Sheesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.